warsaxaafadeed ayaa laga soo saaray xubno ka tirsan al-shabaab oo isku dhiibeeyay ciidamada dawlada ee ku sugan hirshabeele salme xaaji xuseen ayaa warkaani noo aqrinaysa dawlada soomaaliya ayaa shaacisay xogta xubno ka tirsan al-shabaab oo isku soo dhiibay dawlada ورصحافظات كسو بحي دولة دا يالو شيغي إن كو حوكا الصناعة على شباب كوا أو كاكو بنا أفر حبنود إسلا مركانا وهو قامنا يينين لغو مقعاو محمد علي حسن أو يقانو مع حديفة يا إسكوسو دي بي ماذا قلب كسيدا إكوسوغن دولة قولات كهير شبالي مع حديفة ها يا هركع يا يحبنها على شباب كاها إقعان دولة دا سوغلي كوا أو لشيغي in ay qeyb ka ahaayeen dagaaladii ka dhacay shabeelaha dhexe war-saxaafadeed ka soo baxay dowlada ayaa lagu sheegay in ciidamada qaranka ay gacanta ku dhigeen sideed ka tirsan al-shabaab kuwaas oo isku dayayay in ay isku qariyaan dhulka hawdka ahaa kadib howlgalkii ciidanka dowlada ay ka fuliyeen deegaanada miyiga ee dhaca gobolka shabeelaha dhexe dhinaca kale waxaa hawada laga saaray baro lagu faafiyo wararka al-shabaab dowladda soomaaliya oo ku dhawaaqday inay hawada ka saartay in ka badan lix boqol oo shabkado warbaahineed shabkadahan ayaa ahaa kuwo kooxda al-shabaab ubaahin jireen kuwa baahiyaan wararkooda wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta cabdiraxmaan al cadaala ayaa sheegay in dowladda dagaal adag ay ku qaaday baraha warbaahinta ee al-shabaab ku baahin jireen falalkooda kuwaas oo khatar ku ahaa أم لقاح شعبك الصوماليين مال قصدوها وزير العدالة هيا حسين براها اللحيرين يسوق جيرين فيسبوك تويتر تيليجرام تيك توك يوتيوب اي مريقها وابسيط يدا إيد قصده أو باهيسة ورارك الشواب الشواب قوب قصده أو لقوبه ونوبرت الماميت أيو جري وزير العدالة سلم حسين سومالي كابل تي في